Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada channelkeena wargeyska gobolka city oo ku soo qaadanayno wararka kala duwan ee gobolka city qodobkan idin hayo maanta waxa weeye isbeddelka ballaaran ee ka socda magaalada Shiniile oo kor u sii kacaya kaasoo isugu jiro dhismayaasha cusub ee ay maal gashanayaan hantiilayaasha kala duwan u dhashay deegaanka waxa magaalada Shiniile hadda gabagabo maraya suuq Taiwan oo dhisaayo maal qabeen u dhashay magaalada Shiniile isla markaasina ay fursado shaqo ka heleen muwaadiniin aad u badan dhismayaasha kala duwan ee isugu jira hoteelada iyo sidoo kale maalgashiga kale ee dhinaca meheradaha kala duwan sida suuqan Taiwanka iyo sidoo kale dhismayaal kale oo loogu talagalay hoteelada Jiifka ayaa maraya meel wanaagsan mashaariicdaasi horumarineed ayaa waxay qayb lixaadla ka qaadanayaan bilicda magaalada Shiniile waxaana muwaadiniinta u dhalatay deegaanka laga rabaa in sidoo kale sii dardargeliyaan howlahaasi horumarineed ee ka socda magaalada Shiniile geesta kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan qabalaha buuran ee ka tirsan ismaamulka diridhabe iyo sidoo kale qabalaha jiidan ayaa waxa shacabka ku dhaqan qabalahaasi jiidan ay ka cabanayaan dhulbalaarsiga ballaaran ee ismaamulka diridhabe oo ay horkacayaan xubnaha siyaasiyiinta khasaaray oo ay ka uka yihiin in dhulkaasi si aan sharciga waafaqsanayn dad aan hayntoodu la garanayn laga iibso taasna ay dhibaatooyin fara badan ka dhalan karto waa kuwan qaar ka mid a oonu ku booqanay goobtan aad arkaysaan waa meesha qabalaha jiidan iyo qabalaha buuran ay iska galaan in dhulkii magdhowga looga qaatay ceelasha kala duwan ee diridhaba ka cabtana ilaa hadda aana la siin magdhowga iyo jagooyinkii loo ballan qaaday islamarkaasina ilaa hadda dhadheero horta dhulku waa dhulkeenni laakiin waxbase kuma lihid manaafacaadka dad baa iska qaadanaya waa jagajago yaro waxa la iibinaya 150 la siisanayo rag baana iibsanaya waxa ka mid a jagada iminka ayaa iibiya raaca dooshaar la yidhahayna uu lahaa way isku qabsadeen halka annagoo joognaa la keenay 5 baabuur oo ciidan dhalinyaruna la keenay dhalinyartii meeshaa la keenay qasab unbay kolkiiba ku dhistoo jaajuurkii biyihii baalkii baalagaadhigii baxara saafkii aqalkii kol midaataa la joojiy subaxii dambena gibi baa lagu xidhay waa keen iska taagan dee oromaa dhisatay haya kaa dhistay waana laga yariibiyeen oo lacag yarun baa laga siiyey ma garan dhulku waa sidaaye dhib baa inagu imatae hawshan ka dadaal oo dadkii dhulkan lahaa gaajaa haysa dadkii lahaana ugu yeedha ka iibsaday dhibta oromada dadkan ku qasbaysadeed waxba ma haysa dadkan dan baa haysa dhulkan xoolihii tiinkii ka baxayay xoolihii way ka dhammaadeen intan buu hayaa arsaaqad kalena ma haysa wax u maqan iyo ceel u qodan iyo cid u maqan midlama jirto dan baa dee ku kallifaysa dadkan dhulka ya inuu boqolka hektaarka ka siiyo jagajagada kolkaa dee naf baa tan imatae waxaa la yeelayaa annagu dee mana celin karayno dadkiina lagama celin karayo ya bal sida uu dhulka ay u fiican yahay ha loogu taliyo bismillaahi raxmaan raxiim waxaa la dhahaa aadan maxamed cabeesh halkaan joognay imanku waa buuran waxaa ka mid ah dadka maaragtay dhulka aan degan baa nahay waa jeedane kolka waxaa halkan maarkaysaan ay ku tilmaamaan xoolaha daadaaqi jiray lo' baa geli jirtay geel baa geli jiray wixii u dhammaa dadkii lahaay xoolihii way dhammaadeen dadkii gaajaaba u timiday dhulkii baad u haray xoolu daaqayeen kolkaa waxaa ku kalifay inay oromada ka iibiyaan gaajaa ku kaliftay waxay dadkii dhulka lahaana dibadaha jooga ku dhulka jooga wax ka iibsanayaana ma jirto kolkaa waxa weeyaan dadkii dhulka lahaa oo yimaado asoo gurmado dadka ka iibsado oo dhulka sida u dego u adegaan ka dibada joogi dalkiisa yimaado amaal geliyo adhisto ka maarkaysaana dhulka joogi ay yimaado amaal galiyo kolkaa sidaa oo lagu celiya maahine si kale laguma celin karayo dadka sidaa baa lagu celin karayaa lacagta dee dowladdaa siisay lacagta waa dhawacaysadoo dhulka xoog ku qaban weyde lacag ku qabaa la yidhi haye xoog ku qaban weyde lacag ku qabaa la yidhi oo aqalkaaga dantaad bari u iibintay haddii 2 million lagu dhaa adla waxaa sida candhubad baa degday haye dadku lacag bay sitaan lacagna ciidima hor joogsato lacag unbaa dee hor joogsata haye nin gaajoonna laba qas guri ma dhaafade soomaalidii la fureen degtay ee halkaa taalay waa laga dubiyey dowladda way ka duminaysaa
ولا قد بيجي كي كلا لو كلا كل كل أنا يسيلة يا هنا ولا قرر جوك سنة يا ورقد بلا سنة يا وحال هذا سالح بوح وحان كنا لهاي قبلهن بورن جيدن بان كنا له كوكاو حان كوشي غيا dadkii deegaankan aan ku ahayn ee waxaan ku sheegayaa oroma badiga dhuki aad u weebsatay waxa ku kalibteen waxa weeyaan dadkii maadaama ku koor xoolo dhaqato laaha oo xoolahiina ay ka madheen koka gabayaha neefka ma daragtaan ay gabayaha dan neef aad geysid neef cidii ka iibsanayso umbaade أم بعض نظرة كتانة هدد قبيه قيسنا في عدي كيف سري سمع كيف سد هسه وحن كوش هيك يا حق عاصمك لين أرما لقي يبشي إن مس كلام نظرة كتانة كتر قصدي حقن واحد لقي سيا أفر بقول أو كم بلقي سيا إنتن كوكا والسكوت دي ده هدنا لكي أرام إذا نتو صوك حيستيب وحابين مدو ماشي كان حابين مدو بكرس سيدي بو ما دركتان اي أفر إيا شن حابين بو إذا هل كان فدي ايو القدس كايمي كسبيا بالاقا دكتا إيا تا بسدا بالقدس اللي بدا باين تبا واو دادي استراتيجي كوكا وحان لين لايدت كينا سومالي دا قنع سياشا ما دركتان ها een dadkii kalena waa kuwan ee ajaanibkii wadada garabkayga sidan bay u wala ordayaan awrama haday tahay ama xaal haday tahayba dadkeenii soomaalidiina wax aba yaraatay imanayo wax ka iibsanaya ma leh okaa waxaan anugu baa ku dirayaa dadkeenii soomaaliyeeda ganacsigii inay dhulka yimaadiin ay wax ka qabsadaan oy dadkaana dee ay nagu caawiyaan madaragtaan ay maadaama anagkiina dee ay baahin loo keenayso nagu aan baahay u tuurayna dadkeen waxaan leenahay oo baa ku direynaa inay dadkii waxa oo dhan imika oroma iska leh inaa intaa oo dhan deko kaadi toolade maantay dhowdahay intaa imika xabad xabadkana waa iska qaban karnaa haddii maanta dadka xagga ka shisan oroma uma leh oroma uma iska leh run baan ku sheegaya ay run baan ku sheegay maxamed oo quraanta uma leh eelashi halkan ku qadan waa sagaal ciil waa eelashi degmada shiniil kolkoro lagu magacaabay eelashaasi ciilkii afar hektar iyo barba la naga qaatay waxa la la yiri qofka u weera qaangaarka jaga 106 la siin labada baawarrana mid iyo jaga la siin jagadii xoolaha la na siin baa la yiri wixii sidaa ahay halkan loogu ballan qaaday eelashi ahay jagadii xujada kaliya haatan la loogu sameeyay la loo xujadeeyaan laana orama haysata imika orama iyo haysata halkaaba laga siiyaa qalka cadnaga agtiisa isha walba waa lagu dilaa dawladdii way nasiin laadahay ceelashiyadii biyaha waa la cabaya ceelasha haddaan joojisana diri dhowo dhow way kici kilalkaanana maamulo shabta saddexda ceel kilal baa xukuma ceelkan ceelka iyo ceelka iyo ceelka halkan shanta ceel kani kilalku ku jira ma garan wadaga aan bilaash baa loo dhigay meesha kuma yaalla cali mudoo baa keenay xataa halkaa buu maray in shacabku ay u tafaxaytaan sida isku camiri lahaayeen shacabka iibinayana ayna ka fiirsadaan cidaha dhulkooga ka iibinayaan saaxiib haddaad nagu cusubtay subscribe noo saar liketana naga hilmaamin wararkiina maantana intaasaynu joogo bar intaynu ku kulmi doono wararkayna dambe waxaan idinku dhaafayaa waa anigoo xasan cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana allah.